kulan wacan daawade halkan waa xulashada wararka ku soo dhawo warka habeen qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah xubnaha Al-Shabaab ah oo ku dhintay qarax ay ka soo baxayaan warar kala duwan 3 sano kadib markii la dhaariyay xilibanada baarlamaanka oo muddo kororsi sameynaya fanaan caan ah oo ku geeriyooday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho Saciid Dani oo shaaciyeen dowladda Soomaaliya ayaa qoysatay maamulka Axmed Madobe Shabaab oo soo abduurtay muwaadiniin Kenyan ah dad ku geeriyooday shil ka dhacay duuleedka magaalada Garoowe dawladda oo gargaar gaajisay deegaanno uu ku fatahay wabiyada Jubbaye Shabeelle shir looga hadlayo forumkiiska oo culimada Soomaalida uga socda dalka Uganda iyo beerleyda Hir Shabeelle oo ka cabanaya ayax ku dagay beerahooda daawadayaal qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka habeenka xulashada markana u diyaar garoobay qodobada warka aad daawateen oo dhameystiran xubnaha Al-Shabaab ayaa ku dhintay qarax ay ka soo baxayaan warar kala duwan wararka naga soo gaaraya degmada Jilibe ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa soo sheegay in maanta halkaas uu ka dhacay qarax xoog leh oo laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka qarax ayaa ka dhacay xaafada Hargeysa yare oo ka tirsan degmada Jilib waxaana la sheegay in uu sababay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray rag ka howlana diyaarinta qaraxaasi goob joogayaal ayaa waxay ino sheegeen in qaraxa uu ka dhacay guri isla markaana uu ahaa qarax gaari lagu diyaarinayay sidoo kale dadka aan la hadalnay ayaa sheegay inay arkeen meedadka dad guriga laga soo saaray saraakiil ka tirsan heedaha amaanka ayaa sheegay in qaraxa uu jiro balse aysan ogeyn inta uu qasaaraha leeyahay saakay waxaa maqalnay dhawaaq qarax culus oo ka dhacay Hargeysa yare guriga ayuu ka dhaxdhacay waxaana hal isku dhaxwadaa inuu ahaa qarax la diyaarinayay iyo wax cirka ka yimid balse dadka ugu badan waxay sheegayaan in uu qoladii ku qarxay qarax ay diyaarinayeen ayuu yiri mid kamid ah odayaasha Jilib oo la hadlay warbaahinta wararkii ugu dambeeyay gobolka Jubbada Dhexe ayaa sheegaya in ugu yaraan 5 dagaalame oo ahaa kuwa qarxayda gaadiidka ku diyaariya ay halkaasii ku dhinteen 7 kalena ay dhaawacyo soo gaareen habeenna ka hor ayaa ahayd markii sidan oo kale Al-Shabaab ku qarxay gaari ay qarax ku diyaarinayeen degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug 3 sano kadib markii la dhaariyay xilibanada baarlamaanka ayaa Ahmed Karoosi sameenaya xilibanka Mahad Maxamed Salaad oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in iyada oo maanta ay ku beegantahay 3 sano kadib markii la dhaariyay xilibanada baarlamaanka Soomaaliya ay xilibanadu doonayaan inay sameeyaan Ahmed Karoosi sharci darro ah Mahad Salaad oo qoray soo dhigay Facebook-giisa ayaa sheegay in qodobka 3-aad ee sharciga doorashooyinka ee baarlamaanka hor yaalla uu xeerinayo muddo kordhin loo sameeyo golayaasha baarlamaanka qodobka 3-aad ee sharciga wuxuu xirinayaa in muddo kordhin loo sameeyo golayaasha baarlamaanka waxaana uu si cad ah uga hor imaanayaa qodobada 6-aad iyo 9-aad ee dastuurka ee xirinaya in muddada xilaynta golayaasha baarlamaanka iyo madaxweynaha mid walba ku madalsan tahay 4 sano 3 sano kadib halkiina laga sugayay in dalkan aan gaarsiino doorasho qof iyo cod in maanta nalagu mashquuliyo doorasho lama qaban karo ee muddo kororsi aan sameysano waa nasiib darro aad u weyn oo mana maleeynayo masiibo ka weyn oo dalkan aan lagu haa u gelin lahayn in ay jirto ayuu yiri Mahad Maxamed Salaad sharciiga doorashooyinka ee Soomaaliya oo hor yaalla golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa wali dood adag ka taagan tahay iyadoo la isla mar ilaahay qodobada qaar ee ku qoran sharciigaasi dhinaca kale sida madaxweynaha dalkan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa doonaya in waqti kororsi loo sameeyo maadaama xilligan Soomaaliya aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod isagoo ku adkeysanaya Farmaajo in doorasho qof iyo cod dalkan ay ka dhici karto fanaan caanaha ayaa ku geeriyooday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho Allah u naxariisay waxa maanta jimcaha Muqdisho ku geeriyooday fanaan Axmed Day Abukar Mubarak Al-Amari oo ka mid ahaa hoblada qaranka Waaberi wuxuuna ku geeriyooday Muqdisho marxuumka ayaa la sheegay in maamihii la soo dhaafay uu xanuunsanay isla markaana xanuunkii uu geeriyooday maanta Allah u naxariisay Al-Amari waxa uu hoblada caan ku ahaa heesaha banaadiriga waxaana uu ka qayb qaatay jilitaanka riwaayada badan oo barismaadka ay jeclaayeen dadka Soomaaliyeed wasaaradda arrinta dhaqanka dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya ayaa hadda ku guda jirta qabanqaabada aaska marxuumkan Allah u naxariisay fanaan Axmed Day Abubakar Mubarak Al-Amari oo Muqdisho ku geeriyooday waxaana geeridiisa tacsiyeeyay fanaaniin masuuliyiin iyo dad badan oo kamid ah bulshada Soomaaliyeed Saciid Dani ayaa shaaciyay in dowladda Soomaaliya ay qoondatay maamulka Axmed Madobe madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo ka qayb galay madal su'aalo lagu weydiinayo ayaa ka hadlay halka uu ku dambeeyay khilaafkii dowladda federaalka ee maamulka Jubbaland madaxweynaha Dani
ayaa la weydiiyay safar la filayay inuu ku tago magaalada Muqdisho oo ku saabsanaa xalinta khilaafkaas ayaa sheegay in la xaliyay khilaafkaasi isla markaana dawladda federaalka ay qoonsatay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo waxa uu tusaale u soo qaatay shirkii looga hadlayay arrimaha maaliyadda oo ay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ku qabatay Kismaayo isla markaana ay ka qayb galeen wasiirada maaliyadda ee dawlad goboleedada ka jira dalkan Soomaaliya wixii aan garwadeenka ka noqon lahayn waa iska dhamaatay dawladdi federaalka waa tii lahayd ma aqoonsanin waa tii maalin dhaweyd wasiir bay la tagay waa aqoonsadeen marka hadda dhib kama taagna taasi wixii kala dhimanna iyaga dhameysan doona annaga doorkaas ilaaha nagu furtay ayuu yiri dani ila wareedyo ayaa waxa ay noo sheegay in shirka Kismaayo uu ahaa mid ay ku qasbanayd dawladda federaalka ee aanay micnaheedu ahayn aqoonsiga Axmed Madobe Soomaaliya ayaa rajaynaysa in bisha Febraayo 2020 laga cafiyo deymaha lagu leeyahay waxaana si taas ay u dhacdo qasab ah in ay arrimaha maaliyadda ka wada shaqeeyaan dawladda dhexe iyo maamulada dalka Al-Shabaab ayaa soo afduubtay muwaadiniin u dhashay dalka Kenya booliska magaalada Garissa ayaa bilaabay baaritaan ay ku raadinayaan laba ruux oo la rumaysan yahay inay afduub u geysteen rag loo maleynayo Al-Shabaab labada nin ee la afduubtay ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Cabdullaahi Isaaq Haaruun iyo sidoo kale Cabdi Xasan Ilkacse Boolisku waxay sheegeen in labada nin ay doonyo ku aadeen Liboya laakiin markii ay soo gaareen Wardeglo ay weerar ku soo qaadeen rag loo maleynayo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab isla markaana waxaa la sheegay in loo soo kaxiyay dhinaca Soomaaliya arintan ayaa waxay ku soo aadeysaa kadib markii dhawaan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen dad la sheegay inay kiyaan ahaayeen kuwaas oo ku sugnaa deegaan lagu magacaabo Harbuul oo qiyaasii 3 km u jira magaalada Garissa waxana halkaas ka baxsaday ragii ka dambeeyay falkaasi sidoo kale Al-Shabaab ayaa dhawaan weerar ka fuliyay deegaanka Kutulo oo hoosagta wajeer ku dishayna sargaal ka tirsan Kenya kuwaas oo socdaal ku maraya halkaasi dawladda federaalka ayaa gargaar gaarsiisay deegaano ugu fatahay wabiga Shabeelle wasiirka wasaaradda gargaarkii maareynta musiibooyinka ee Soomaaliya Xamza Saciid Xamza iyo xilibana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka mid yahay xilibana Xasan Yare ayaa deeqda waa gaarsiiyay salka Dobley wafdiga ayaa deeqda dawada ah waxa ay ku wareejiyeen maamulka degmada Dobley halkaas oo shacabku uu saameyn ku yeeshay fatahada uu sameeyay wabiga Juba xubnaha wafdiga ayaa sidoo kale halkaasi waxay ka sameeyeen howlo indhayn ah oo ay ugu kurgalayeen saameynta fatahada oo ku yeeshay magaalada iyo nawaaxigeeda wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya Xamza Saciid Xamza ayaa sheegay in dawladda ay si degdeg ah uga jawaabi doonto baahiyaha ka jira degmadaasi sidoo kale wafdiga wasiirka gargaarka Soomaaliya ayaa waxaa la filayaa in maalinta bari ah oo sabti ah in ay gurmada gargaar ah gaarsiiyaan degmada Afmadow ee gobolka Jubada Hoose shir looga hadlayo Forexka ayaa culimada Soomaalida uga furmay dalka Uganda shirweynaha looga hadlayo ganacsiga suuqa internetka ee loo yaqaan Forex ayaa waxa uu ka socdaa magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda shirkan ayaa waxa soo qaban qaabisay hay'adda caalamiga ah ee lagu magacaabo Tawfiq waxa sidoo kale shirka ka qayb galaya culimada Islaamka ee dalka Uganda ganacsato dhaqaaliyahanno iyo qaybaha kala duwan ee bulshada shirkan oo looga hadlayo sarifka online-ka ah iyo diinta Islaamku waxay ka qabto ayaa waxa ka qayb galaya culimada Soomaaliyeed oo caan ah kuwaas oo ay ka mid yihiin Sheikh Cabdirashiid Sheikh Cali Suufi, Sheikh Mustafa Haji Ibrahim, Sheikh Dr. Ali Maxamed Salah iyo culimo kale waxa uu shirkan socon doonaa ilaa 19 bishan oo muhaadarooyin badan bulshada Soomaaliyeed loo jeedin doono sida qorshaha shirkan uu yahay culimadan ayaa dhawaan shir ku lahaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya inkasta oo uusan si gaar ah ula xiriirin shirkaasi ka dhacay Nairobi arrimaha Forexka dhawaan ayaa ahayd markii bangiga dhexe ee Soomaaliya uu soo saaray warqad uu ku amray bangiyada gaarka loo leeyahay ee dalka in ay xiraan xisaabaadka u furan shirkadaha ka ganacsada sarifka internetka ee loo yaqaan Forexka ugu dambeyntiina beeraleyda Hirshabeelle ayaa ka cabanaya ay wax ku dagay beerahooda beeraleyda ku dhaqan labada gobol ee Hirshabeelle ee Hiiraan iyo Shabeelaha dhexe ayaa la tacaalaya sidii ay ugu hortagi lahaayeen ay xadulaan kuwa tacabka beeraha kuwa oo marka ay ku dagaan ka cunaya wixii dalaga ah ee ku yaala dadka deegaanka ayaa si difaac ahaan ah ay xaw u adeegsanaya wax kasta oo ay awoodaan gaar ahaan rasaas culus oo markuu beeraha ku soo dhawaadaba lagu ridayo si looga argagaxgeliyo iyo meelaha qaar oo lagu shiday dab uga fagaado hulaca ka baxaya wasiirku xigeenka wasaaradda beeraha dawlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Bashiir Qaasim ayaa sheegay in cayaankan ay ahaa oo ka soo gudbay deegaanka Galmudug iyo dhulka dawlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo musiibo ku yahay beeraleyda gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Shabeelaha dhexe
wasiirka xigeenka ayaa ka dalbaday dawladda Soomaaliya iyo hay'adaha arrimaha ku shaqada leh inay degdeg ah ugu caawiyaan beerileyda gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Shabeelaha Dhexe oo halkaas ay gaarsiiyaan wixii agaba ah oo ka caawinaya sidii ay uga hortagi lahaayeen ayaxa. Waxa uu sheegay in meeshii uu ku dego ku reebo ukumo korankaro ah kuwaas oo dib ka xaalufinaya intii uu ku degay ayixii hore ee maray deegaanadan, sida uu sheegay wasiir Qaasim. Maalmihii ugu dambeeyay deegaano badan oo ka tirsan Koonfurta iyo Bartamaha Soomaaliya waxa weerar baan ku hayay cayaanka ayaxa, waxaana dadka ah ay ula dagaalamayaan siyaabo kala duwan. Gudahanna daawadee wanaagaynta warka habeen ee xulashada tan iyo kulan dambe nabadgelyo.